odayaashi maalmaha urur dayay bay marada karideen ay leeyihiin noo waxaanu doonaynaa Soomaaliya wanaagsan waxaanu doonaynaa Soomaaliya israacsan Soomaaliya leh dastuur fiican oo lagu kalsoonaan karo ay dareenkaas ay maanta muujiyeen aad iyo aad baan ugu faraxsanahay maanta waad arkayseen wariyaasha sharafta ee dareenka meesha ka jira dareenka Soomaalinimada ee meesha ka jira 254 xildhibaan oo af shan jeer oo odayna aan lahayn hal qof oo diiday iyo hal qof oo ka aamusan dareenkaas ayay baarlamaanka Soomaaliyeed maanta muujiyeen waxa ay ansixinayaan inay wax sax yihiin oo Soomaaliya u fiican yihiin muujiyeen dareenkaasi kuma imaan laaluush wuxuu ku yimid aaminsanaan ay aaminsan yihiin waxa ay samaynayaan inay wax sax yihiin inay Soomaaliya u roon yihiin ayuu ku yimid wuxuu ku yimid inay ka daaleen isqabqabsi iyo dastuur iska hor imaanaya iyo marba siyaasiyiin leh haddana anigu markaa wax hogaaminayn ma dhaqaaqaysid ayay ka daaleen odayaashii maalmahan urur dayay bay marada ka rideen ay leeyihiin noo waxaanu doonaynaa Soomaaliya wanaagsan waxaanu doonaynaa Soomaaliya israacsan Soomaaliya leh dastuur fiican oo lagu kalsoonaan karo ay dareenkaas ay maanta muujiyeen aad iyo aad baan ugu faraxsanahay baarlamaanka inaan ka mid ahay maanta oo dareenkaas horumarka leh sameeyey maanta aad baan u mahadsantahay waaye wasiir dabcan ra-iisul wasaaraha madaxweynaha waxa la leeyahay soo magacaabay isaga ceyrin kara baarlamaanku waxba lama xisaabtami karaan marka awooddiina in hoos la geeyo may nidaamka dawliga ah ee adduunka waa la yaqaanaa sida uu u shaqeeyo waxuun is-caydinaya maaha nidaamka dawliga ahe waxaanu u soconnaa oo maanta baarlamaanka soomaaliyeed go'aamiyeen in dadka Soomaaliyeed u codeeyaan oo doortaan siyaasiyiintooda qofkaa la doortay qaab baarlamaanku ula xisaabtamo sida adduunka kale ayuu mar walba leeyahay marka aad iyo aad baa u mahadsantihiin habka afarta cutub ee maanta unanimous ay baarlamaanka Soomaaliyeed oo ka yimid degmo kasta oo dalka baarlamaanka Soomaaliyeed maanta sidaa qof wax diiday iyo qof ka aamusan aan lahayn wuxuu ka yimid degmo iyo tuulo kasta oo dalka Soomaaliyeeda wuxuu matalaa maamul goboleed kasta shacabka ku nool ayuu matalaa marka guul Soomaaliya aad iyo aad baan ugu faraxsan kani waa Premier Wallet lacag ugu dir saaxiibkaaga ugu adeego meel kasta ku bixi biilasha u dir hana lagaaga soo dira meel walba ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank la soo degmaanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale Premier Wallet